muddooyinkii u dambeeyay ba waxa gobolka Sanaag xarunta is magaalada Xeregaabo ka soo baxayay dhawaaqyo kala duwan kuwaas oo cabasho iyo cadaalad darro ay ku tilmaamayeen 12 arday ee master ah ee gobolka Sanaag uu saami ahaan uga helay deeqdii waxbarasho ee dalka Itoobiya bixisay hadaba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xeregaabo ayaa ka hadlay arrinkaasi iyagoona fariimo iyo dhaliilo isbarkan u soo jeediyay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxayna sidoo kale xildhibaanadani ka jawaabeen hadalka soo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo xubno ka tirsan wasaaraddaasi oo sheegay in 12 arday ee masterta ah ee gobolka Sanaag loogu talagalay aan iyagu soo gudbin sidii loogu talagalay waxaan ayagu arrimaha ay arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii kamid ahaa maanta halka waxaan isugu nimid deeqdii scholarship ka ahayd ee dawladda Itoobiya siisay ee dalkan inaannu ka hadalno saamiga Xeergaabo la boobay oo ilaa iyo iminka aanan garanayn sababtan looga boobay waxaan aad iyo aad ula yaaban waxaan la yaabannahay oo in badan la yaabannahay wixii dalka soo galaba haddii la yiraahdo Hargeysa iyo Gabeel way ku filan yihiin waa mid subxaanallah ardaydii scholarshipka ahayd 300 ee arday ahayd la siiyay Soomaaliland Sanaag Soomaaliland 400 40 bay ka tahay haddana scholarshipkii 300 ee degree gaana waxa la yiraahdo Sanaag 10 baa laga siiyay 400 masterta ahaana mid kuma laha taa macnaheedu waxa weeyaan aqoonta sare ma geeydeen arintaasi mid nooc cuntamaysa iyo mid aanu laqi karayna toona maaha Itoobiya waxaan u diraynaa kolay message waxaan u gaarsiinaynaa Hargeysa inaanay wax dambe nooga soo dhiibin ardayda iyadana iminkana waxaan federaalka iyaba ku codsanaynaa iyo Puntland inay qaataan oo scholarshipka saamigii iyaga la siiyay ay noogu qoraan mar hadii Hargeysa ki Soomaaliland la siiyay Hargeysa oo ku filaaday waxaa lagu sameeyay ardaydii gobolka dhamaan dhinac kasta oo laga curiyay waxa ugu daran imika wasaaraddii tacliinta oo baabiisay imika needii ka sii dishay dadkii waxbartay mutacalimiinta ahaa xoogaagii la helay Itoobiya bixisay ayaa dad la siiyey gaar ah gobolkii waa la qadiyey weliba waxaa nagaga sii daran waxaa soo fadhiistay wasiirkii kii imtixaanaadka war wuxuu scholarship la bixiyey idinku ma idin lahayn waxaa idin si loogu qaybiyo waddanka inta yar la siiyey waxaanu iminka wasiirka horta dhibaatada isagaanu haysanaa dee haddii dhinacan nalaga ixtiraami waayo waxaan samaynaynaa dee waxaanu la hadli doonaa federaalka waxaan la hadli doonaa Itoobiya waxaan la hadlaynaa cidii soo bixisay waxaan qabaail baa la siiyey qabaail oo laga reebay mana noqonayso in Hargeysa wax walba duusha ku qaadato gobolka Sanaagna la caburiyo oo qabaail badan oo kala jaada ku nool yihiin in dhinaca dhaqaalaha dhinaca maxay ahaytay siyaasadda dhinac kasta laga caburiyo ma suuroobayso dowladdu madax iyo minjaba waxay xoogga saartay in ay gobol Sanaag boobto haddii la boobay waxbarashadii waxaanu la sii yaabnay shirkii golaha wasiirada Khamiistii wasiiradii ka hambalyeeyay in Sanaag la boobo banu aad iyo aad iyo aad ula soo yaabannay taa macnaheedu waxa weeye Sanaag maaha Soomaaliland baanu qaadanayna gabay bay ku jirtay rafiiqnimaa tiiraan haddana talana ku reebin meel aan lagaa rabin indhaa lalama sii raaco Soomaaliland haddii ay nacday gobol Sanaag dhul laga rabo baa jira haddii aanaan helin deeqdayadii waxbarasho saamigii aanu ku lahayn in aanu dhul nalaga rabo nalaga siinayo ardaydayada geysan doono markuu wasiirkii intuu soo fadhiistay wuxuu qolaa ashtakootay baana soo kicisay wasiir ma aanan ashtakoon haddaanu ashtakoonaynana safaaradda Itoobiya Soomaaliya baanu tegi lahayn oran lahayn waana la dhacay waxba xayaga kurka noo soo mariya laakiin waxay ahayd inaanu nidhaahno waxaan maxaanu wax ku weynay wasaaraddii oo dhan agaasimaheedii iyo agaasimaha scholarshipka soo qaaday iyo guddoomiyihii imtixaanaadka intuba waxay miiska la soo wada fadhiisteen inay duudsiyaan Xeergaabo ku qanciyaanna kuna qanciyaan waxa aanay ku qancayn oo ah 300 arday baa la siiyey 10 baana loo soo sheegay 10kii maanta laydinma hayo
arin aqli gala maaha maaha sanad dhici u horeysay waxbarashada laga dhaco halkay doontaan gobolka oo isku duuban oo ku xisaabtama gobolnimo reer sagaalnimo ku xisaabtama haday idinku ima jiraa Hargeysa iyagoo beelo ku xisaabtama Barxad Maxamuud Gedi Bulsho TV magaalada Ergabo